Gabadha saameynta badan leh ee la dhalatay hoggaamiyaha Kuuriyada Waqooyi ayaa ka digtay in dhoolatuska militariga ay sida sanadlaha u sameeyaan. Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Maraykanka oo wiiqi doona rajada laga qabo xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Kuuriyada Waqooyi iyo Kuuriyada Koonfureed maalmo kadib markii Seoul iyo Pyongyang ay dib u fureen wada xaajoodyada aan tooska ahayn. Qoraal ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi oo ay baahisay warbaahinta dowladda ayaa si gaar ugu socday Kuuriyada Koonfureed oo kaliya taasi oo xoojinaysa fikrada ah in go'aanka Kuuriyada Waqooyi ay dib ugu soo celisay xiriirka Kuuriyada Koonfureed looga danleeyay in lagu cadaadiyo Seoul inay Washington ka dhaadhicisay inay tanaasul ka sameyso wadahadalada nukliyeerka ee cakirmay. Mararka qaarkood waxaan maqlayay sheekaan wanaagsanayn oo ah in dhoolatus militari oo wada jira oo dhexmara ciidamada Kuuriyada Koonfureed iyo ciidamada Maraykanka uu dhici karo sida loo qorsheeyey ayaa lagu yidhi qoraalkan ka soo baxay Kuuriyada Waqooyi. Waxaan taas u arkaa horudhac aan la jeclayn oo si weyn u wiiqay rabitaanka hoggaamiyeyaasha sare ee Waqooyiga Koonfurta oo doonaya inay arkaan tallaabo loo qaaday soo celinta kalsoonida labada dhinac, taas oo sii xumeynaysa waddada ka horeysa xidhiirka Waqooyiga Koonfurta Kuuriya. Dhoolatusyada joogtada ee u dhexeeya Seoul iyo Washington waxay ahaayeen kuwa sii horaya cadaawadda muddada dheer ee ka taagnayd gacanka Kuuriyada, iyadoo Kuuriyada Waqooyi ay ugu yeertay tijaabinta duulaanka oo ay kaga jawaabtay tijaabooyin cusub oo gantaala. Kuuriyada Koonfureed iyo Maraykanka ayaa marar badan sheegay dhoolatuskoodu yahay mid dabiici ah ama iska caadi ah. Maxamed Cali ayaa wararka telefishinka madaxa banaan Star. Xawlaadaha lacagu xirfadaha cilmiga koray waa hanaan ku xidhan oo degdeg iyo xilgudashada xaslashada amaanada xaqiiqdii dahabshiil baa ku caaneed. Ku dirsa dahabshiil, ku hel lacagtaada iyo dahab adigoo nisowlayn aqalkaad ku nooleyd albaabkiisa joogana. Ayar fariinta lacagtaada ka eego mobaylkaaga Somtel. Waan xisaabta furan iyo xirfadaha wax soo saar xanaankii bulshada xeerkuna Islaamiyuhu maanta ku xasiliyee dhiga lacagtaada dahabshiil Bank International. Ka furo dahabshiil Bank International akoonnada kala current account, saving account iyo investment account. Ku xidho akoonkaaga dahabshiil Bank International adeega casriga ah ee dahab adigoo isticmaalaya mobaylkaaga Somtel. Waxaad adeega dahab lacag ugu diri kartaa akoonkaaga, lacagna lagaga soo diri karo, si toosana ugala socon kartid dhaqdhaqaaqa akoonkaaga dahabshiil Bank International. Ku isticmaal mobaylkaaga Somtel adeega casriga ah ee 4G oo xawaarihiisu aad u sarreeyo, kuna isticmaal meel kasta iyo mar kasta video call 4G. Ku isticmaal simikaadhkaaga Somtel adeega casriga ah ee ila soo hadlo wadamada adduunka, qaraabadaada iyo asxaabtaadu ay kugula soo hadli karaan cod saafi ah iyo weliba qiimo aad u jaban. Ku xidhnow shirkadaha xulkoodii dahabshiil group, wixii aad lacag dhiganayso iyo wixii aad lacag diraysaba ballanteennu waa dahabshiil. Dahabshiil group.